أمها دليو مال اللقو فرحي مدنيو مروى مهركو دي دعي مرحب بيوم ذكتيس لهلا سعبي مش حرد مدشو أروس inkii xalay tolo ah magaalada Hargeysa ka dhacday dhacdo naadir ku ah magaalada Hargeysa iyo dunidaba waa qalqalkoodii u haweel iyo gabadh dunida iska calmadoodaadoodu tahay 12 jir iyo 13 jir ee hore isugu diideen qoysaskii kala soo kala jeedeen wiil iyo gabadhaasi sidee noo sheegeen laakiin samakii dambe isku meereysay maxkamaddu haddaba xaflad si weyn loo soo gaaray si loogu talo galay damaashadka arooska ayaa waxa ku soo afmeertay jawi degan iyadoo intii halkaasi aan ku sugnaa dad badan ayaa hoos isku weydiinayay mucjisada la yaabka dhacdada naadirka ah waxayna noqotay dhacdada ugu hadalhaynta badnayd ee baraha bulshada ku xidhiidhay social media iyo warbaahintuba hadalhayaan Xamse Axmed Ismaaciil Xamse Sabri TV-ga caalamiga Royal magaalada Hargeysa arooskii ugu cajiibsanaa geeyga Soomaalida dugto oo ka dhacay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa oo isku gursadeen wiil yar iyo gabadh yar oo daadoodu u dhaxayso 12 iyo 13 jir bal qodobkaasi oo filayo inuu yahay qodob aad u xiiso badan daawadayaal aynu wada daawano lamaanahan ayaa waxay nolosha wadaageen iyaga oo aan qaan gaarin oo ay noqonayaan lamaanihii ugu horeeyay ee ugu daada yaraa geeyga Soomaalidu dugto lamaanahan ayaa ka yaabiyay dadka ku dhaqan Hargeysa iyo dhamaan ba geeyga Soomaalidu dugto lamaanahan ayaa waxay daadoodu tahay 12 iyo 13 jir adaba daawade waxaa lagu kala magacaabaa lamaanahan maxamed iyo xamda lamaanahan ayaa waxay deganaayeen isla markaasina uu ku soo dhaxmaray xiriirkan jacaylkani isku guursadeen magaalada Faraweyne daawadayaal arintan ayaa hadaba waxa uu TV-gan caalamiga ah Star idinkii diyaariyay wareysi kooban oo in wada daawano daawadayaal bal markii hore waxaan weydiin doonaa magacaadiga maxamed xamdi adiga ee nimisa jirba taado sidee hadan jir ba taay ee adu markii hore xagaad ka timid anigu markii hore argisan joog jiray dadna markii dambe aan ka tago miyiga tagay waxaan joog jiray meel Faroonaagteeda ee waxa diga waranta kulay maanta arin mucjisaba dhacday kulay dad badan oo ay ku cusub maqalkooda iyo indhahoodaba waa inaad idinku lamaanays calmadaad noqoteen ama istoonisaan waxaan isku soo xulanay markii hore ee jacayl baan soo xulanay markii hore moobtay tinna iyada markii hore arkay si joog jirtay ismaanaan aqoon markii hore tinna markii dambana miyiga timid oo miyigu baan isku baranay tinna halkaasan isna markii dambe iska soo baxaysanay miyiga isku baratay ha markaa markaa miyiga isku barateen sidaad argisay ku timaadeen waxaanu ku nimidnay markii hore intaan xagaa meel oo dibiris leedantana tagnay ayna soo kaxay marka hore ma miigaad isku daydeen in idinku miiga jooga inaad ku dhaqaaqdeen isku jirtaan ha marka maxaa dhacay waxaa dhacay marka hore waxaa la islaa halka lagu dhiso deedna inaan taabeed bal waay kabaadna deedna meherkii dhe wax lagu meheriya lagu waay de aabeed markii la waay inaan waxa la yiri maxkamada la tago intaas ma nagu soo galiftay meesha madam aad u yirtahay waxaan ku leeyahay jacaylasi inaan taamo la sheegayso darta nin weliba ha muujin iskaan weey waxaan ku dhaliin aad u yirtahay inaad ku guursatay si inaan la sheegayso intee la sheegayso intee ku sano bilba may gaarin marka isha sad isku jacaylateen isku calmateen ina oo go'an ka gaadhay ha bal la imi kana waxa ku gudbitaa waxaan ku warantaa ka warantaa taasi fiican oo arkaa koorn xaaladihii soo kala dhaxmaray intii aad jacaylkiina bilowday iyo marxaladii kala duwan xagga waalidka oo marna wax dhibaatooyin ka yimaaday may adigu markii hore aad Hargeysa joogtay ma waxba idinka dhaxay mise markaad xagga ku noqotay may markan xagga tagum baan la arkay waxba naga ma dhaxay markan xaggan joogay markaa waad ku faraxsantahay laakiin dadka qaar baa aad u arkay daayir yirtiin oo idinka aad u daayir aad arintana la yaab ka noqonaysaa saad aragtay adigu dad si fiican aan arkay waad ku faraxsantahay